shirka sanadlaha ee madasha saddexaad ee cilmi baarista culuumta kala duwan ee jaamacadda himilo oo labada maalin ee uu socdo lagu soo bandhigi doono 13 cilmi baaris oo kala duwan oo ay ka mid yihiin culuumta beeraha iyo adkaysiga abaaraha, waxbarashada, sababaha sicir bararka, xiriirka ka dhexeeya cilmi baarista iyo waxbarashada sare iyo doorka xayeysiimaha casriga ee ka qaataan horumarinta ganacsiga iyo qodobo kale, ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, maamulka jaamacadda himilo, aqoon-yahano iyo marti sharaf kala duwan. Madasha oo sidoo kale lagu soo bandhigay doodo iyo soo jeedina ku qotomay cilmi baarisyada la sameeyey ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda himilo doctor cabdikariin aadan xuseen, wuxuuna sharaxay ahamiyadda ee cilmi baarista u leedahay bulshada. Waxaan kulligeen ka wada dhiragsannahay ahamiyadda iyo mudnaanta gaarka ah ee leedahay cilmi baarista, una leedahay xalinta mashaakilaadka bulshada dhinac walbaba. Waana sababta keentay aragti ahaan jaamacadda inay go'aansato in sanad walba mar agaasinto, abaabusho, qabato shir cilmiyeed culumo kala duwan ama aqoon-yahanno kala duwan ama khubaro kala duwan oo culuumta cilmi baarista aada ugu xeel dheer ku soo bandhigaan kuna soo jeediyaan cilmi baaris ay sameeyeen, wax badanna quseeyo arrimaha kala duwan ee bulshadeenna. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri oo munaasabadda furay ayaa jaamacadaha ku booriyey inay xoojiyaan sameynta cilmi baarisyada faa'iidada u leh dalka. Wasaaradda waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare laga soo bilaabo 2017kii aan runtii ka shaqaynayay ama aan ka mid ahaa hoggaanka wasaaradda, mar walba waxaan ku celcelinaynay in waxyaalaha ugu muhiimsan oo tacliinta sare laga rabo ay tahay cilmi baaris. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan marka u horeysa u hambalyeeyo jaamacadda, marka labaadna aan ku booriyo jaamacadaha kale ee dalka in ay tusaale wanaagsan ay tahay mar walba in la xoojiyo arrimaha taqaana cilmi baarista. Senator Ismaan Maxamuud Maxamed Dufle oo madasha ka hadlay ayaa jaamacadda Himilo ku ammaanay dadaalka ay ku bixinayso soo bandhigidda cilmi baarisyada waxtarka u leh bulshada. Leeyahay hambalyo jaamacadda Himilo oo runtii jaamacadda yar ah, yacnii horumarka ay ku tallaabsatay dhinac kasta, runtii iyo dadaalka ay samaysay maxaa yeelay sarkoon oo ka qayb galay sharcimeedkan oo cilmi baarista ah, maantana waataan joogo. Runtii aad iyo aad waa dhalinyaro ugu dambeyn, qaar ka mid ah aqoon-yahanada ka hadlay madasha ayaa ardayda ku dhiirigeliyey inay badiyaan sameynta cilmi baarisyada. Waxaa la sheegaan wada ognahay in adduunka khayraadka uusan ku horumarin naturalka ama dabiiciga ee uu ku horumaro human capital ama awoodda bulshada, awooddaasina waxay ku jirtaa aqoonta. Maadada cilmi baarista waa maaddo aan saaxiib khaas alla ah, maaddo aan go'aansaday inaan u xiraysto tabliiqyo xaqiijiyana arday kasta oo Soomaaliyeed oo heer jaamacadeed ah inaan la fariisto oo aan doodno oo aan dhegaysto waxna ka barto. Waa maaddo dunida horumartay la tiriyo, nambarka macaahidda kala duwan ee cilmi baarista ka shaqaysa horumarkoodana uu ku xiran yahay inta xarumooda ay leeyihiin iyo inta ay wax baaraan. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.